kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qaaliga ah oo meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo waliba suugaanta caawada fanka iyo suugaanta macal oodihiisa wato xataa musicianki baa halkan fadhiyo waa la isku arkay si kale kuma garatid ee barnaamijka waxa caawan ku soo marti qaadnay oo marti noogu ah Ismaaciil Maxamed Barkhad oo ku magac dheer danan waxa sidoo kale isaguna halkan inoo jooga musicianka weyn ee Maxamed Haaji MMC oo isaguna markaas muusigi macaana caawa inoo tumi doona ee waa fanaan da'yar Ismaaciil waa heesa aad heesihiisa horan oo aragtay sanadkii cusba qaar idan kamid ay naga soo codsanaynaano mar kale soo marti qaadno aan Ismaaciil masraxa ku soo celino ee waanu idinka aqbalnay waana nu fulinay marti qaadkiini ee marka laga tago fanaannimadiisa kasoo waawii da'yar oo dhalinyaro ah waxa uu ku dhashay magaalada Boorame uu ku barbaaray oo wali deedadii buu ku jiraa iyo wali waa kaaso ee magaalada Boorame ayuu joogaa wuxuu wax ka bartaa markaasi dugsiga Aadan Saaq ee ku yaala magaalada Boorame aan markaa dhankaaga iyo soo galaytaas warbixin yar kooban bay ahayd ee waxaan jeclaan lahaa balinaan ku weydiiyo maadaama aad wali de aad ku jirto daadi waxbarashadan wali aad ku jirto sidoo fanku markaa ay kuugu suurta gashay inaad dhankan fankana aad ka soo mid noqoto ka mid noqoto ma aadun baa go'aansaday mise cid kale ka timid walaahi nim ay walaal aad baad u maasan tahay su'aashaan waan jeclaa inay dad badan ay aad i weydiiyaan horta aniga wax waan bartaa fankana waa aad baan u jeclaa ilaa iyo aan ugu yaraantaydii saa darteed baan labadaba han rabaa waqtiyada aan aniga friiga ahay hadda oo kale aan fasax ku jiro in aan fankii aan waxaan ku soo dari karo aan ku daro walaal waan garta ha way waa su'aashan suudini waxa la dugsiga inuu ku jiraa sida dhanka fanku isku noqonayaan laakiin si wanaagsan baad la ilaahay iiga jawaabtay ee dhanka waalidku waa da'yartay aad baad u da'yartay ee siday iyaga qudhoodu caqabnimo kaaga timaaday mise way kula ogolihiin run ahaantii horta ugu horraantii aabo aad ayuu fanka uga soo jeeday laakiin markuu arkay badweyntii oon dee doontii fanka aan raacay waan gartay ayuu is yidhi kama qaban kartid inkastoo hay tahay markasta dee inaad maadaama aad waxbaratid ay waalidku jecel yihiin haddana waalidku waxa laga yaabaa inaysan ogeyn qofka waxaa ku jira moogtahay waan gartay anigana saa darteed baa fanka uu ilaa iyo anoo yar uu igu jiray moogtahay saa darteed bay iyuu iyuu aabana waad gali kartaa fanka maadaama uu ogaaday hamiga aan u qabo fanka ma arkay horta habeenkeed oo heesaysaaad hor fadhiyeaabiyqoyskiiskalmaadbansalaame heesihii baan haddaba inoo soo qabanayaa aan Ismaaciil danan baan deetana ooda ka soo qaadaya heesihiisii Maxamed Xaajina halkan inoo fadhiya heesta koowaad ee barnaamijka inoogu bilaabaya waxaa la idhaahdaa yaqiin yaqiin erayadeeda iskale yaqiin erayadeeda waxaa iskale abwaan weyn oo Boorame joogo magaciisa la yidhaahda Abwaan Cabdillaahi Bada Xuseen laxankana waxaa iskale macalinkayga weyn aan aadka u jeclahay al ustaad injineer saciid iyo laxankana iskale muusigana maxamed xaaji aad baan horta ugu mahad celinaya aad iyo aad baan ugu mahad celinaya injineer saciid oo ah yacni shaqsi intaan ka bartay had iyo jeer jecel markaa dhankan fanka in uu gacan qabto markaasi aad iyo aad baan isagana u salaamaya heestii yaqiin iyo dananna aan idin kala baxo Yabuhu daaw diri chirayi
nimo yalka yitarenka yoboda utirichire yusrai matiri weli yab yab ashaqeno Ashaqeno yaka hakadorna Sida ya rakalabe Abigayga yuhashada Yadkula yaglelo Yeah.
الله إله أنو يلنا تاريخنا وهل كسر كسوف الجنان ذي يقولي به هستي يقين كوا كل الذين هينا مربى مدبان سدا هرتين أوكينا يا دنا ندوك جدنا نندونا إني حاجنا قعمه سارية لان كان يمركن يه أديك أيام كوسون قنا يا فنانين تصومال ده هستا فنان كيد أديك حسيس فنان بفنان بورا هذا الله إله كاسان ده شعلة إذا خد ضيده أم بب فنان كاسان كهلا أديك كي nim ay horta walaal qofba qof buku dayda waro aniga soomaali fanaaniinta soomaaliyeed oo dhan way isku kimid laakiin hal fanaan ba aniga khaas ii ahaayoon aad u jeclaan runaanta meel kasto joogana aad baan u salaamayaa oo fanaanka weyn maxamed aadan himilo himilo iyan aad u jeclaaniga waan gartay الله لا سلام توانو وانو كه قرسينين. بن سلام يا رنا. هرقي سابو ده شو جه هذا ما فيلايا لكن ده وحش شيءين هرقي سوسو جوريا وشوقي. صحيح. هم لاوي نسلامين إن شاء الله ورتشينين وده كسر عادين دهنا. ما دامو ويا هاي فنان كمركز سياد كذا بيسو. هسا هجوان مركلو تجيا هست بيال. وهسا تعايلون بفيلايا هسا هاد. هسا تعايلون. هاي. الله لا كون عيب كرت هباي نودن ديا. يا كوسمي جويا. هست بيال وحيس كلا. أبوان وين تلانة آه ومجد عيسى ليدا هذا أبوان عبد الحكيم عبد الله جبريل وكم قاعد يرقيق أد أيام السلام يا رونان تي لحن كانوا حيس كلام معلن إجنير سعيد يا لحن كان يس كلام معلن كوين وان قرته صح موسي موسي قلنا دوا وا هم معلن إم إم شيء صح محمد حاجي إيه وليبة هستا سيجيال إيه عاد كذا قعلوا قلبي جيجا
waxaan jeclaan lahaa waxa la yiro igu maqaala ninkaasi soomaaliga oo kaliya un kuma heese waxaan xan ku maqlay heesaha westernkana inaad aad iyo aad ugu wanaagsan tahay dadana waxaan is alla ilaha adig iyo dadku aad dhegaysataane bal heesaha maraykanka ana aad ku eegtid haye iyagana noocyadeed qaadaa horta
أنا قررت سيدا بقى أنا كفنان بان ولي كل ده ينكري أو أنا وير إن هنأدو تعلى وين قرته رونا هانتي أنا أدو حنو تعلى فنان وين أو حتى إن رونا هانتي كمان ولد ويدن و 2009 كيس أي كتكي مجي عيسو حلو ينكري مايكل جي جاكسون هاي مايكل جاكسون مركا هسيس أيان أدو تعلى هاي مركا دلني يرد يبقى waxay ogaadeen in aan aniga af Soomaali iska daayo hay han ku heesi karo xitaa mareekan waan gartay marka maradad Michael Jordan waa wat sidiisina waad u ciyaartaa waan filay marka cid la ka heesho bahasha hay marka hees waxan jecelay oran jiray you are not alone marka waxay oran jirtay every day you see the rest myself how did some we some stick suck in my ear and say, but you were not alone, and I am here with you. And though you fall, the one can always see my heart, but you were not alone, and you were not alone. You are not alone. You are not alone. What? Hi. I know that's not the way. Hey, this is here. Charlie, you live a great task. Hey, this is how I'm American. Hello, Lynchie. وحي عصوب عالم كاتشعل قبلها عصري أنا عاشق كاتشعل بلد هست عصري أيها سوق قبنا يا الدنيا ده بس كود عصري وده كنا وح عصري قا إيه وح عصوب أدب وده كاتشعلي هست عصري يا ده أنا إيري يا ده هست عصري إسلو وح يسكلي أبوين كي هست هوري لها إيه عبد الحكيم عبد الله كبير رقيق لحن كنا وح يسكلي إجنر سعيد موسي جانا مع الحمد حياتي بطمن إيه درت بفن كين كات كتير توه مدة عادية حد أنا صديقي وصور تك شاب ران كريسة إن أنت عصاها صوت عاد مركزي هالشو ران هاتي أرتني عوي إن هي صوت سدوا ده بقى مرب مركز كتم بيسا قف كوح وكوه هاس كراع كل بهاس بهاس توج عليه وان قرته أبوان قيق وحها أبوان كان هيسي سان أتك وج عليه مبتع قرته سادر تيد بان أنا جنا إن هي صا aan uga dalbaday isaga ha deetana laxankiina saasu macalinki ku saaray anoo saasan ugu heesay deetana ina haajina waxa leedii adiguna maxamed haajina waka sax hadaba heestaasi casri iyo waliba isagoo marka nacodkiisa idin ku qaaday dana dawsh Thank you.
سدونيدن عصريقة إركا قاعدي با عردين ولي لبدي يسأل مدي أبلو إركا سدونيدن عصريقة إركا قاعدي با عردين ولي لبدي يسأل مدي أبلو إركا Eblorka ha allee leh heestaasi casrina de waxad moodatan iyo malaha xilligi jacaylki cilmi boodari waakiis ugu malaha Soomaalida caado xuna igu ma caydeen ee markuu ka hadlayay jacaylka ee heestana waxa ku jirta dunidani casriga cirka gaadhay ba caradeena wali labadii saalmada ceeb loo arkaa yaani wali wuxuu leeyahay de jacaylki labadii jacaylada wax loo ee wala la yaabay ceeb baa loo arkaa hees allee taasina intaasii kaga imaado wali dhanki heesahaaga ku sii socdaa maadaama barnaamijkuna waqtiga inta badan fankiisu gaanto socdaa waqti uu kooban yahay waxaynu uga faa'iideysan doonaa in heesahaaga intii aanu ka gaadhi karno markaasi aanu ku soo bandhigno haddaan haraadino aanad daalin adigu ee heesta dhaban iyaduna waxay ka mid tahay heesahaaga ee albumkaaga ka mid tahay heesahaaga cusub heesta dhaban iyadana heesta dhaban mislaqii qumba mise fannaan kale heesta dhaban waxay iska leh abwaan weyn oo aan aad u jeclahay oo magaciisa la yiraahdo abwaan maxamuud cabdillaahi guuleed kuna magac dheer geestir laxankana waxay iska leh macallinkii jineer saciid والله حمد واو ذا إنجنير سعيد هاي إنجنير كقولي سبعة دمنا لقوي وايو هسول باللحن كده واحد مدرسي تاني مكاكو كهري أديان هستاسي إيه وليبة محمد حاجي أو إنوتو Why no takane?
caafimaad inoo wada dhisnaa way noo dhaqane dhaqane way noo dhaqane way noo dhaqane Ay, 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 ay
dhacay ee aan la dhacay anay la dano dulka heega digin anay la dano dulka heega digin dulka heega digin يا سلام دولك هاي قديم أيك السوق بقبيه ده ووو حولك لا يسوع أهل يجيل من مر حديقة لبكاسيس كن دولي يالله إن حاجنا ده مر كاسي هاي وين الموسيقى أمضى أول راح تضطك كداوني يعني إن يربى كلا جوين نورن كاي موسيقى هكون راح يستان مر كنا واحد سوق بنا يا هس كم ده إصله إصله هسه هاجون هس تهقول عم فيلا سيد عدد الله حكوا وانجنيير سعيد أريدنا أريد هس تروح إسكلي أبوين تأجر oo rumaantii sidaan horeba ku sheegay quraana ah in omiga ciisa la yiraahdo abwaan maxamed saalax maare laxankan waxa iska leeyahay engineer saciid muusigan maxamed haaji waan gartay abwaan maare waa banu isaragno hargeysaan ku kulanay waqti dhawdiimo aad buu daayari waa run buugaagna uu qoraayo xarjineysna inaan soo bandhig doono qoraal iyo buugaag markaas uu leeyahay halka heesahan uu sameeyo heestaasi hogol iyo markalana aan idin kala baxo Dani gormay naman
dan kugu tabayani guwai nisana weli kuma haye urde dan kugu tabayani guwai nisana weli kuma haye barnaamijka ayaynu markaasi maraynaa heesta ugu dambeysay aan ku soo gabagabeynayay magaceeda waxa la yiraahdaa Naruro heesta iyo sameey
هستا إريادي يلحن كبو حيس كلم علن كوينا جنر سعيد أي إريادة يلحن إريادة يلحن موزيق أنا محمد حاج قورهم بحق أنا بان هستي سكود دافيني محمد حاجنا هاي نوتهم وأم بالها موزيق كلمات باسينا ياه يسوقو مركا برنامج كانوا قفايد السنية محمد حاجي كلمات دو قدام بيسان كسينا ياه هدين نقطينات سلعان تعيد ياه هدين نقطينات هذا الكلام قفايد ستب أوكي نمع أد يا أد بدو ما سنت هاي مركا روح عن سلام يا لمان أمة الصوماليات قار أهان شغالها هون كابل تي في أو سيدا ونكسن أي أسرة جليان برنامج كا برنامج هذا نوعا أو كلا قيبت فن كيس وجانته مرك حكتا واحد سلام يا دمان فلانين تسوماليات مال وبيقول جوجان إيو والدين ولاده إيو أصحاب تيده أنت فنك أهي أنت كلابا وان سلام يا دمان وأدبدو ما سنتين وطاي أنا قلنا أهدي أهدي أدب نقوم هاد علني إن محمد حاجي إيه كل بده وقدم بس فنان اسمع لنا والله أنا مقهورت أدبدو ما سنتين مرتوا حلاك السلام يا دمان فنانين تسوماليات يعني سكوب بعض النهاي waxa kale oo aan salaamayo hooyadii basra aan basay oo aad ugu qaliyoon aad u jecelahay aabahay maxamed barxad waxa salaamaya abwaankii aniga maanta heerka ay soo gaarsiiyay engineer saeed oo aan runahaati aniga abaal weyn igu leeyahay aan aniga maanta heerka aan soo gaaro wiisii soo gaarsiiyay waxa kale oo salaamaya dhamaan abwaaniinta geestir abdullahi bade oo wada salaamaya qiiq mare waxa kale oo salaamayaa dhamaan dhalinyaradii saaxiibaday ahaa ee fankayga ugu dhigirigeliyay waxna ila qabtay oo ugu horeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Barxad Amin Xasan Aadan Sateen in walaalkii Buux Maxamed walaashay ayaan Maxamed oo ah iyaduna qaybta ugu horeysay fankayga qofkii garab qabtay ugu tiri fanka wad gal kartaa ee gal ayaan Maxamed iyo wali sida heesaha u taqaan runtii ayidi Barneo Barxad habriirtay aan hodan Ismaaciil oo aan aad u salaamayay dhamaan carruurteeda waxa salaamayay ededay iyo dhamaan carruurteeda ugu horeysa deeqa Umar waxa kale oo salaamayay dhamaan asxaabteeda Cali Jawaar Cabdi Umar iyo inaan Muqdisho imka joogoon cishad weyd hargeysa joognay oo hadda aan ogahay inuu ku sugan yahay Muqdisho caasimadii waxaan kale oo salaamayay nimcooy dhamaan shaqaalaha Hunkiba TV meel xarun kasto caalamka uu ku leeyahay oo ay ugu horeys walaashay Cumar Maxamed Samriye waxaan kale oo salaamayay dhamaan asxaabteedii oo dhan meel kasto ay joogaan Sadaam Maxamed Cali Sateen Saciid oo wada salaamayay dhamaan sadu xil leedahay salaaniga gudaha salaam abtigay oo ay isaguna qurbi joogta dalka dibadiisa ka yimid oo isaguna aad ii taageeray een Cabdiraxmaan Daahir oo jiroon aad u salaamayo dhamaan asxaabteedoo dhawaan salaamaya aad iyo aad waxa kale oo salaamaya inaan Keysa Faarax la yiraahdo oo walaalkay uu aad u jecel oo aan guriga wada joogno oo aad u salaamayo farsamadayda iyo editorkayga khaaska ana waa isaga aad ayuu u salaamaya run ahaantii ma umad say Keysa isaguna sidoo kale waa badde waa isku dubarada isaguna dhanka codadka iyo alaabtaasi aad baan noqono salaamaynaa aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Danan iyo waliba Maxamed Xaaji oo barnaamijka qayb weyn iyaguna higana qayb qaadanay haddii noqoto dhanka muusiga iyo waliba heesaagaba heestaasi naruuro ayaan ku soo gabagabeynaa waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya intina barnaamijka daawanaysa iyo farsamayaqaanada igala qayb qaadanaya dhanka film qaadista oo ahaa markaasi Mukhtar Xiin iyo sidoo kale waxa qayb isaguna naga ahaayo aad nooga caawiyay Mustafa Maxamed Jaamac Mustafa Qowdan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa habaynta isku dubaridka barnaamijkuna waa Cali Cismaan Cali Maano Cabdiraxmaan Gaashaanle dhammaan asxaabtayga la qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin muusiga macaan iyo naruuro iyo codkaasina waan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabad gelyo.
وحنيجيو قولوا الجليل هم يوحنيجيو